السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عنا ونعكسن داوديال ميل البعد جوكتان كسو دواد برامش كترتن كعنا كرين تي دادن برامش كوا وريك كواتر تنكيسي أفراد سؤاش سويدين تمودن ايا ان محال لغو ترتمي دونا ياسا ترتمي دونا انتا انا سؤالها سي جبابه دانو اقود بين وحن كسو دوين ايا قديق برامش كا waataa daawadiyal qabihi hore ee tartanka ayaan si aan baqadeena markan waxaan ku soo dhaweynayaa tartamayaasha in ugu horeen waxaan u yeerayaa ayaan maxamed barqadle ayaan ku soo dhawow tartanka waataa in shukri umar ahmed ayaa iyana la tartamaysa shukri soo dhawow waata daawadiyal markana tartamayaasha ayaan su'aal weydiineynaa ee waxaan ku hormaraa ayaan in ayaan waxa qayb ka tahay ee wareega koowaad ee tartankiisa saddexaad ee tartanka cunno karinta dhadhan bal ka waran dareenkaaga wala dareenkaaga lama soo koobi karo waa ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo maxaad rajaynaysaa guud insha allah in ma tartanka kugu horeeya ee noociisa aad ka qayb qaadataa haa waa tartankii iigu horreeyay weligii alle maan ka qayb gelin inaan guul ka rajaynaa haduu ilaahay idmo aada u maasantahay anagana waxaa ku rajaynaynaa guul in waa tahay shukri cumar axmed waxaa qayb ka tahay ee tartanka cunno karinta ee dhadhan wareega koowaad tartankiisii afraad bal ka waran dareenkaaga aada ugu faraxsanahay tartanka ugu horreeya ka qayb qaato waa guuraan rajaynaa insha allah qof walbo tartanka qayb qaata laba mid unuu rajeeya inuu guuleysto ama inuu laga guuleysto ee bal ma kuu noqonaysaa cashir ama meel aada wax ku baran doonto haa insha allah guul iyo guul darabogso talagalay nasiibkay midkiisa baxan oo qaadana insha allah waa tahay anagana waxaan ku rajaynaynaa guul insha allah waa tahay daawadayaal markana qabihii kale ee tartanka ayaan sii anba qaadaynaa in waxyaabihii la samayn doono ee tartamayaasha ay ku tartami doonaan iyo barnaamijka qabihiisa kale waxaan ku rajaynayaa guddiga barnaamijka shukri ayaan baa tartamayaa waxay ku tartamayaan guransaay bariis iyo hilib bay ku tartamayaan bariis iyo hilib wixii lagu karin lahaa oo dhammaystiran ee ilaa iyo sadh u nooc waliba way yaalaan waxa weeyaan calaa kayf ra'yikum sida ra'yigiinu yidhahdaan wax u ka samaynaysaan waqtiga la idin siiyeyna waxa weeyaan 60 daqiiqo waa hal saac weeyaan xagga dambe waxa idin yaala waxa alla wixii xawaash wax lagu darayay labadan sanduuqeed idiin dhowna waxa weeyaan waxa ku jira ma garansaay xawaashi adeegii adeegii kalaa ku jira hilibkii iyo ma garansaay bariiskii iyo nidaamkao dhanba ku jira awsha saacadda wixii ka dambeeyay way idiin bilaabantay
sidii caadadaynoo ahayd tartankeenna qaybtii afraad ayaa maanta inoo soo gabagabaysaysna. waxaa ku tartamayey Shukri iyo Ayaan. waxyaabay ku tartamayeenna waxaa ahaa magarantahay bariis iyo hilib buu ahaa. marka tartankii hadda uu soo gabagabaysmayaa waxaanan ka tijaabinaynaa waxyaabihii ay demokraatahay soo bandhigeen. hadda inaan ka tijaabino ayaan diyaarunahay. qofka ugu horreeyan ka tijaabinna waxa weeyaan Ayaan. Ayaan waxaan ka codsanaynaa inay soo bandhigto oo ay miiska soo saarto wixii ay soo diyaartay. hadda waxaan u galnaa qofkii labaad ayaanu ka tijaabinaa oo ah Shukri. Shukri waxaan ka codsannaa iyaduna inay soo bandhigto ay miiska soo saarto wixii ay garansahay inay ku tartanto ugu talagashay. thank you.
ayaan way dadaashay, wax fiican bay soo bandhigtay. Magaranaysay in qofku magaranaysay istijaabiyana waxa weeyaan waxa ka mid tahay nolosha ka mid tahay. Marka ayaan bariis bay karisay, bariiska ay karisay, markaynu qiimeyno aynu miiska soo saarnay, aniga raayigayga gaaban markaan eego oo aniga fikirkayga keliya markaan eego, bariiska si wacan buu karisay. Sida magaranaysay basasho kale si fiican bay magaranaysay u bislaysay, laakiin waxaan ka dhex muuqan waxaan ama ka carfaynin sida haylcadka, haydhagoolaha, filfisha, waxyaabahaasi kamay muuqan oo kama carfayaan. Laakiin sida kale midab ahaan iyo magaranaysay testi ahaan aad buu qiimo sarreeya. Hilibkao kale si fiican bay usoo umitaysay oo way wanaagsanayd, oo hilib heer sare ayay soo bandhigtay. Jibsida waxoogaa saliidda markii ay ka saartay, marka hore marka dabku markuu naaqus ugu yahay saliidda inay ka saarto ay haddana mar labaad ku celisay ahayd. Markii koowaad bay ku deysay, markii labaad kuma bay celinna, jibsidiina way saaxatay. Ani ahaan fikradeyda ayaan bariiskaaga maasha allah ku macaanaa, dhadhan ahaan carafta sidoo kale oo u dhammaystirneed. Keliya hilibka waxyar biseelna u dhinnaa, maadaama waqtigu kugu yaraan waxaa sii habooneed inaa xoogaa kale yaryaraysid. Markuu hilibka isheestuu waaweyn yahay, dhaqsi waxaa bislaanayo. Hadda xitaa samayn leed waxyar inaa jarjartid oo kale, waa heli leed time uu kugu bislaado. Ani waxaa ku siiyey meesha lagaa rabay 10 darajo, waxaa ku siiyey 9. Ayaan bariiskaaga aada u fiicnaa. Waxa keliya aniga aan kugu haysto waxaa waaye hilibkaaga anigu wuu ila fiicnaa, oo wuxuu waxaa isticmaashay hilibka sida saxda ah, oo inuu caraftiisa iyo urkiisa uu hilib in la cunaa qof uu dareemo. Maadaama aad hilib isticmaalaysay oo maraq uu ka soo baxay, maraq maxaa ku saarinaysa, maxaa u isticmaalaysa maraq? ugu yaraan xitaa qaybta hore ka qaadan lahayd ama waxyar oo maraq kamid ah inaad ku darsatid. Bariiska markii kow aad bilaabaysa ayadoo soo dhaweyn oo maraqna aa haystid waa kula joogay, aa waxaa isticmaashay biyo maraq waa awooda markaas inaad qayb ka qaadatid. Meeshaas ani 1 daraja kaaga goostay, waxaa ku sii 9. Nadaafa maasha allah, طاهي كان ماشي الحال ما شاء الله يعني. انا افضل هذا وفي عينك نكهه ما شاء الله لدن كان هذا وفي عينا الوقت. انا بعرف بالنسبه لكم ممكن يكون الوقت ضيق، بس يعني احنا عشان وقت البرنامج وقتي يعني اذكر يا وادريم ويا، لكن حوا ويا رد اهلين في اشياء هتتعلموها قدام ان شاء الله تسوي اللحمه منكم في 15 دقيقه. وحنا برن دونتين وحيابو يير او سمينيسيد او هيلبك كاغا دغا انو عيو كو بسلاد. في نقطه واحده بس عليك، اللي هو استعملتي هاي بتاع الغرباسين ايام لاحظت عليك حالك شيء وكلي او كاغا اني اكو هيستو او قلد وحا واي كو دهي marka استعمالي سمويها ما لاسك دقين sidiisa ku isticmaash. Wixii kaa horeeyay maxaa ka ogtahay lagta waxda ma jibtaa hada, bas baaqi kullu ma shaa allah yaa inta kale, laakin ma shaa allah aad u fiicnaa. Aatati kana kan wafur baxsa minnak hay daray, bas aatati 10 tawanki tawana ku sii. Hadda bilaabayna tartamihii labaad, natiijadiisii ayaynu galnaa iyo magnaasaa iskoorkii la siiyey. Tartamaha labaad oo shukriya waxyaaba fara badan oo qiimo leh way soo bandhigtay. Waxyaabahay soo bandhigtay waxaa ka mid ah structure-keedasi u taagan tahay iyo magaranaysay siday u dhisan tahay, qaabkay wax u diyaarinaysay heer sar u ahaa, nadaafadda sidoo kale way ku wacneyd. Waxay soo bandhigtay magaranaysay panchar iyo kaarooti lasoo jaray, lasoo habeeyey, iyo ukun iyo bariis iyo hilib ayay keentay. Marka shukri waxyaabahay soo bandhigtay heer sar u ahaa, waxoogaa qaabkay bariiska u diyaarinaysay bariiskeeda heer sar u ahaa, laakiin waxay bariiska inay ku horreysiiso oo markay shaqada bilaabisayba biyaha ay ku horreysiiso, biyaha ay magaranaysay bariisku sii bislaado.
marka shaqadeeda bariiskii baa u dambeysay bariiskiina waxa soo degay een isagoon bihi si fiican ugu dhamaan oo qalalin ayay een shugri ka soo dejisay teeda kale waxa mudaa xogaa in een testigu in yar ku dhacay labada bariis marka la isku eego een tartamay waxa ka testiyar ka ayaanay samaysay waxa ka testiyar macnaha dhadhanka isbada isbada waxa kaga ku yar badan kay samaysay shukri baa ku badan oo carabka yar taabanaya sidoo kale markay karinaysay isku bariiska dalacaysay waxay inay muqaacada ay ku celceliso ku celceliso oo carafta ay wada gaadho bariiska wax ma garansaaya xawaash oo ka dhadhamaya ma laha shukri dhadhankiisina testiga milixda ayaa ku yar nacday xagga maxaan ku dhahday hilibka waxyaaba waxay u samaysay toon bay ku samaysay xawaash fiican bay ku dartay berberoni bay ku dartay basal bay ku dartay maasha allah aada buu carfayay tob bay ahayd hilibkeedoo kale aada buu wanaagsanaa ukunta si fiican bay u karisay xawaash maxaan ku dhahay kaarootaha si fiican bay magaransaay mashiinka ugu ridoqday qanjaarka si wanaagsan bay u jartay marka maxay ahayday anu waxaa siinayaa sideediya bar baan siinayaa shukri habka u isticmaalaysa ana waxaa ka helay kalsoonida kugu jirta markaa bilaabaysa tartanka ilaa yaanaysa iyo dhiifoonaanta aa lahayd nadaafadaada iyo waqtiga iyo maxaa la dhahaa qurxintana aada u qurux badneed halka shay oo labadiinaba kamidaysneedeen waxaa waaye maraqa maraqa ma u isticmaalin briiska sax haddaaba helaysid maraq hilib geel haddaa isticmaalaysid ama lo haddaa isticmaalaysid waajib ma aha laakiin maraq aa helaysid oo hilib ari ah mar walba briiskaaga wuxuu ka sameynaa nagha iyo wuxuu u sameynaa test fiican teeda kale faa'iidooyin badan oo maraqa leeyahay soo maahan waxyaabahaas oo dhan aa u isticmaali kartaa meeshas maadaama labadiinaba maraqa isticmaal adina halaa kaaga goostay briiskaaga waqtiga maadaama aa ku fikiraysay oo isla markaana maskaxdaada ay ku jirta afar qofood inaad saxankooda wax saarta oo deeqsi aa tahay briiska yani asoo si fiican kuugu dhegin oo u qalalin oo biyo leh aa iska soo dejisay taasna hal daraja kaaga goostay ma ikhtalafna yani axna camalna shawar maa bacd axna kulna ma fi ikhtilaaf kitiir baynku intu ltnayn maa shaa allah calaykum yani farq badan oo zaa'id labadeeda bii dhexeeya ma jiro بس في شيء يعني أنا يعني النظافة ما شاء الله زي بعض النظافة والطهي زي بعض والوقت زي بعض ما شاء الله يعني بس النكهة بقى تختلف شكري عندك ما شاء الله تزيين الطبق الكونديشن ما شاء الله بس لازم نحس بطعم اللحم لكن ما حسنا طعم اللحم لازم تقللي من البهارات والمزه اللي انت الليمون والاشياء اللي انت حطيتها لازم عشان نحس طعم اللحم نحن ناكل لحم والرز برضو بده يعني ضفت عليه الماجي كتير وبهارات هي هاي المي هاي خلى معك المي كتير على ال والله يوفقك ان شاء الله جميعا انا اعطيتك 9 9 daawadayaal gabagabada barnaamijka tartanka cuno karinta ee dhadhan ayaan isla soo gaarnay weliba qaybihiisii ugu xiisaha badnaa ayaan maxamed barqadle iyo shukri cumar axmed ayaa ku tartamayay qaybtan ayaa ah qaybta ugu xiisaha badan ugu dambeyna natiijada lagu soo bandhigayo guddiga ayaa ku wareejinayaa si ay u soo bandhigaan natiijada marka la sheegayo kulley waxa weeyaan magarantahay wixii ilaahay maskaxdeeda soo mariyeen arkaynay oo si cadaalada ayaan labada hadlood aan ku kala saarnaa labada hadlood midna mid qof bay guusha raacdaa markaa tartankeenii dhibcihii aan isa siinaynay markii laysku wada geeyey waxaan ku horeynayaa magaransaay ayaan baan ku horeynayaa ayaan waxay heshay
تضبي صدم العباد صدم يتضبي العباد بهشين صدم يتضبي العباد شكر نوحي كوكو ليستي لبعيه دي وحي قاري مركان سكوه تطلقريني صدم يا أفر بوينت فايف بين غضين صدم يا أفر بوينت فايف هلقا قوشو وحي كرة عدي أيام بي كرة عدي دي سلاسية أمبالية een waata shukri waxa qayb ka ahayd ee tartanka cunukrinta ee dhadhan wareegkiisa koobaad ee tartanka afraad een balka war tareenkaaga oo aad uga qayb gashay barnaamijka aad oo faraxsanahay tartanka galeysina gul iyo gul daraa lagu soo talagalay nasiibkayga la tijaabiyo waxa isla insha Allah tartamo soo socda qayb qaadan doonta ayaan waxa la gula ku rajeyna ada uma santa ada madan ayaan waxa qayb ka ahayd tartanka cunukrinta ee dhadhan wareegiisa koobaad tartanka afraad in wad nagu guuleysatay balka war dareenkaaga in ma filaysay inaad guuleysanayso walaa horta misreen oo guuleysanay waan markii igu horeysay ama jamaa dhaximaado oo san dad ii fiirnaa kamera hore horkan aan wax ku kariyo isma dhahin waan guuleysanay laakiin alxamdulillaah waan guuleystay tartan ee markaa kasoo tagna guusha iyo cunna karinta balka waran ee dhanka kale ee maadaama markii ku horeysay kaamnaad soo horistaagto iyo bulshoween saan u badan oo ku fiirsaneeso maxaa dareentay horta markii ka waa baqay maahno waxa is dhahay kaamirada dadka sida waxay kale to waxyaaba qaar xitaa waxa is dhahay waa hilmaamaysa ama keen uu shahadoodi laakiin alxamdulillaah een waqtigii kuugu cabsiga badnaad maxay ahayd intu tartanka socday ama saacadii lagu qabtay waqtigaas isleeda markii lagu dhahay waqtigaas cabsida aad dareentay waxay ahayd markii horta aan hilibka saaray dabka oo aan biyihiisii u gursaday biyihii kale markii aan ku shabaalay dhayn nus saac ku dhiman markaas waxaan israayd nus saac ku dhiman hilibkii markuu bislaan markii dambe danta waxa ibada inaan maraqa ka gadiyo ilaa uu ka gursado kadib aan shiilo maraqa ka gadiyo kadib aan shiilo intaas nus saac ku dhiman markii lay dhahaan naxay bas inta kale caadi ahay taa madama tartanka uu yahay tartankii kuugu horeeyay tartamo soo socdana ay ku harsan yihiin een balka waran cashirada aad ka baratay tartanka maanta horta mid weyn oo bartay waxa ay tahay kaamirada awl hore kaamirada waxa ka aaminsanaa wax kale laakiin hadirsan tartamada ay ku kale ta ka badan inaan ka qayb galo jacla insha Allah hadu ila idin tan koobaad aad ka heshay waa geesnimo labadaba waata ee tartamo soo socda waxa ku rajaynaynaa guul mahadsan tahay waa tahay daawadayaal gabagabadan isla soo gaarnay wareega koobaad tartankiisa afraad ayaan shukri ayaa ku tartamayay ugu dambeyntiina ayaan ay guusha ku raacday intaan ku kulmeynay tartanka xiga waxaan leenahay sidaas iyo amaana Allah.